joogtiin iyo waxa jandaha idin ku jira iyo halka waxaad ka sii qaadeen markan heesahaaga Nuur Dalla heeska aad ugu jeceshahay waake maxaad u jeceshahay heeskaas een heesahayga horta anigu heeskan ugu jecelahay dhowr jeer baan sheegay waayo waa hees Ilaahay anigu mahadcelinayo waa heeskii naftaydu miday jeclayd kanaawilay eebahayna nagaadi haddaan ku helay dadku nagaad bay u moodaan waa nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa qalbiga nuxurkiisa iyo niyaddu way faraxsantahay waxaan ka nastaa badnaa allow noloshaan galiya nimcada adiga iskale waxaan sugnaaba waa kooxdii muusiga iyo heeskaasi Xamdi Naftaydu miday jeclayd kanaawilay eebahay nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa Naftaydu miday jeclayd kanaawilay eebahay nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa nagaadi haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa qalbiga nuxurkiisa iyo niyaddu way faraxsanto waxaan ka nastaa badnaa waxaan ka nastaa badnaa qalbiga nuxurkiisa iyo niyaddu way faraxsanto waxaan ka nastaa badnaa waxaan ka nastaa badnaa allow noloshaan galiyo nimcada adiga iskale allow noloshaan galiyo nimcada adiga iskale Nabtooni haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa naawdan udgoon iyo nuurka naqore xareedii rayiska nabtooni haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa nabtooni haddaan ku helay nasiibkay wanaagsanaa qasinka eebahay nadaamo karaystayo waxaan ka nastaan ogahay qasriga eebahay nadaamo karaystayo waxaan ka nastaan ogahay
نستان وبهي الله نور الشان قاليو نمعضى أديقا إسكالي رب نور الشان قاليو نمعضى أديقا إسكالي الله نور الشان قاليو نمعضى أديقا إسكالي رب نور الشان قاليو نمعضى أديقا إسكالي